qaarax xoogan ayaa lagu weeraray masjid ku yaala galbeedka magaalada kaabul ee caasimada dalka afghanistan waxaana ku dhintay ugu yaraan toban qof halka labaatan kalena ay ku dhaawacmeen ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha afghanistan bismulla xabiib ayaa sheegay in qaraxuu jimcihii ka dhacay masjidka khaliifa aaga guljan ee galbeedka magaalada kaabul abaara tobankii habeenimo ee saacadda magaaladaasi boqolaal dadweyneah ayaa isugu soo baxay goobaha cibaadada bisha barakeysan ee ramadaan waxaanaay la kulmaan weeraro cisbitaalka deg dega ah ee ku yaalla kaabul ayaa sheegay inla tacaalayaan koob iyo labaatan qof oo bukaan ah oo laba ka mid ay dhinteen markii la keenay cisbitaalka afayan u hadlay taalibaan lagu magacaabo zabiixullah ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyay qaraxa waxaana uu ku hanjabay in kuwii ka dambeeyey qaraxan gacanta lagu dhigi doono oo sharci adag la marin doono